يوسف كيس عبد الله حقيها ورفافين تحسب كمعارض كوعد ومان تشتشر توقب تحرنت حسب كل هي مجالة هرجيسة أي كتشو هذا ما وصفير كوسو كذي حسب كمعارض كوعد هذا ما وصو كذي صفير كسمال لنفر يدل كتشبوتي حسب كمعارض كوعد يوسف كيس عبد الله أي صدق كل واحد وشجعين صفير كين توقو بدن وققاته هوريس شقاء مجالة هرجيسة حقيها أو كهذا يا أي واحد الذي سيكم بدها كهذا الله nin xalay toolati fiyada si xun uga caytamay ninkaasoo ku igman ama ku magacaaban wakiilka Soomaaliland fadhiya Djibouti kaasoo caadeystay muddooyinkan u dambeeyay intii Muuse uu dalka madaxweynaha ka ahaa aflagaadada iyo cayda xisaabta mucaaradka inuu bilowgi markii Muuse dalkan madaxweynaha ka noqdayba uu aflagaadada daawan kula kacay gudoomiyaha xisbiga wacid waxaanu ka wada hadalay madaxweynaha magacaabay madaxweynuhu raali gelin buu nasi xisbi ahaan isaguna warqad buu noo soo qoray oo nagu raali gelinayo waanu ka diidnay waxaanu madaxweynaha ku magacaabay duu raali gelin siiyo ma baahna raali gelin sidii buu TV ga wala taagan yahay inaan kani waa inaan ka ugu dhaqaalaha badan safiirada Soomaaliland oo dhan $26,000 ayuu qaataa bishii wuxuu qaranka ugu qabtana ma garaneen way ogtihiin inta Djibouti jooga iyo inta Hargeysa jooga inay Hargeysa ka badan tahay qarankaasi lacagtaas uu ka khasaaray madaxweynuhu wali ma weydiin maxaa qaranka lacagtan ugu qabtay waxaanu ognahay safiirro ka shaqo badan oo ka dadaal badan oo ka karti badan waan $1 la siin $1 isaguna $26,000 buu ku qaatay wax alla waxaanan garan wali TV ga inta soo fariistay qaranka wuxuu qabtay iyo guushu qaranku gaaray iyo wuxuu inta xilka hayay wuxuu qabtay garanmay markii horeba anagu waxaanu aaminsanay khald beedin loo magacaabo waxaanu ogeyn hadayn soo qaadan ninkani qaranka xilki koobaad uu qabtay maaha ki ugu dambeeyay agaasimaa imka uu ka ahaa wasaaradda arrimaha gudaha waa ogeydeen waa ki gaariga la baxsaday gaarigi bara saabka hawd ee Ibrahim Haaji waa tii laga furfuray laa plate lambarkii intuu ka bedelay buu Djibouti la tagu la faristay waa tii irgadu badatay waa tii xisaabta mucaaradku ka hadleen iyadoo la ogaa khiyaamada iyo tuuganimada qaranka uu ku galay ayaa haddana xil kale loo magacaabay qarankana goor guul gaari doona garan mayno mar hadii ki xilka hayay oo xilkiisi musuq maasuqay oo tuuganimo ka sameeyay in haddana loogu abaal dareen xil kale la siiyo waliba lacag inta leegna la siiyo $26,000 buu qaataa bish safiirada dhowr safiir baa soo qaadanaya safiirka Sweden iyo ka Norway iyo ka UK iyo ka Jarmalku mid waliba uu ka firfircay waanu kana shaqo badan kana karti badan yahay $1 lama siiyo $1 sababta lagu siiyo demo Muuse Adeere abaatalo waxa uu xalay kala ahaa halkan ayay ku faanaan xisbiga kulmiye iyo isagu 55 panel xisbiga 55 ka wuxuu ku qaatay waa mira daray buu ahaa mira daray oo aan duuduub ku liqnay buu anagu eegayna shacabiga la il daran sixir bararka ay ragaadiyeen iyo dhibaatooyinka kale ayaanu ku liqan waxaanu sheegayna madaxweynaha waxaanu leenahay madaxweyne ninkan hore raali gelin baad uga bixisay imikana muddo 3 bilood gudahooda laba jeer oo kulu TV ka cayay waxaan leenahay madaxweyne daadugu ka lag haysta qarankana waxa la wuxuu ugu filayay ma jiro cudahana waxaanu aaminsanahay inuu yahay maadaama miiriyaha dhowr jeer aan ku aragnay isagoo dalal shisheeye difaacay inuu dalal shisheeye u adeegayaan anagu haysanay inuu yahay nin dalal shisheeye u adeegaya waa ogeydeenoo saaxiibkiisii ugu dambeeyay maxamed ibraahim qabo de wixii uu ku sheegay uu ba soo baxay wakii cawsiyo biyo ku nool ku sheegay xamse jam xuseen awowo star tv hargeysa